gudoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland ee u qaabilsan amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Togdheer, kaasoo xafiiska barasaabka gobolka Togdheer isku xaguraystay arrimaha ammaanka gobolka Togdheer oo ay u helinayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo asluubta gobolka Togdheer. Waxaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta dibadda kula hadlay Xildhibaan Kuruuj oo ah guddoomiyaha gudoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo oo ku warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen guddidan iyo sidoo kale barasaabku. Saako ay tahay 14-kii bishii 3-aad 2022 annagoo ah guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada waxaanu booqasho caadi ah oo ah booqasho shaqo ku nimi xafiiska gobolka Togdheer oo aanu kula kulannay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida amniga ee gobolka, annagoo iska xuguraysiinay xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladda amniga si wanaagsan oo sharaf lehna waana loo soo dhaweeyey shirka iyo xuguraysigaas si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waana iska shaqooyinka caadiga ahaa naga dhexeeyey gobollada guddoomiyaha iyo guddida gobolka ee amnigana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waan u mahadcelinayaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada oo saaka nagu soo booqday xarunta gobolka Togdheer. Shaqadii caadiga ahayd ee runtii ay u hayeen qaranka ama guud ahaan aanu qaranka u haynay ayaan isku xog wareysanaynay guud ahaan gobolka Togdheer nabadgelyadiisa iyo maxay ahaateen dhanka horumarka iyo dhanka abaaraha. Runtii si wanaagsan ayaanu maxay ahaateen isla meel dhignay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad mar saddexaad baan ku faraxsanahay inay noo yimaadaan. Waxaan rajeynayaa in nagu soo noqnoqon doonaan. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badcas, Burco. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.